waxaan goosada ku diray codaynteeda, waana dareemayaa farxad. Waan raaci karaa marinkan doona ee ku yaala Eragon. Hadda haye musharax, waan kugu kalsoonnahay cabirkaas codayntan. Cajiib, ayay kulligeen ma codaysan weli? Waa wax aad u fudud. Ku celi codbixintaada barta codaynta rasmiga ama boostada ku dir. Ku rid santuuqaada boostada ama santuuqa boostada ee USPS keliya. Hubi in aad dirto ka hor maalinta doorashada. Qaar ka mid ah codadka lagu dhiibta boostada ayaa yimaada kadib maalinta doorashada, xataa haddii la dhiibtay waqtiga saxda. Haa, waqtiga saxda ah ayaa la dhiibtay. Allah, waa idin salaama libaaxyada badda. Waa arrin farxad leh. Aan soo samayna sasquejit inta karaaniyada degmada tirinayaan codadka.